waxay soo noolaynayaan fan waqtiyadii ugu dambeeyay gawaabsi ahaa. Dhalinyaradan waxay koox koox isugu aruursadaan inay qabsadaan kulamo qaaciya iyadoo qof walba loo tumayo heesta uu hadba miraheeda iyo laxankeeda xifdisan yahay. Da'yartu sidoo kale waxay dalbadaan heeso ay si jamac ah iskula jiibinayaan. Xilli oo barismaadkii hooyo aabe nagu sheekay jireen soo xasustay maadaama kaban meel loogu tumaayo maanantiin in aad muddooyinkan waayaha inuu waxayto nabadda waddanka ay ka tusaalinaysaa. Wallaahi waan xiiseeyaa maadaama waagii horena fankii dadkii naga horeeyay oo kaleeto inay aad ugu tuman jireen. Sidoo kaleeto waxaan leenahay aad baa u xiiseynaynaa, weyna adagtaa in anaga ku heysno, laakiin inta tabarteena waa isku dayaynaa. Habdhaqankan ayaa u muuqda mid faa'iido badan u leh fanka Soomaaliyeed oo barismaadkii ahaa mid ay fanaanka iyo qofka heesta muusigada u tumaya si dabiici ah iskula jaanqaadi jireen, hase ahaatee waayadan dambe ay tiknoolajiyadu beddeshay arrintaasi. Waxaad tahay garaadooy sida geeyowbu gay kala wanaagsane galgaduud ku naaxdu gubarwaaqa joogti. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyaradii oo u badatay fanka xaggiisa. Meeshii laga dhihi lahaa waa arrimo kale ku jiraan oo aan loo baahnin, fanka ayay aad ugu bateen boqolkiiba boqol. Aadan horta ugu faraxsanahay, waanu soo dhoweynayaa. Dhallinyarada ayaa sidoo kale kulamadan ka hela kuna madadaala, iyadoo ay mararka qaar ugu mashquulaan waxyaabaha xunxun iyo inay ku fikiraan tahriib. Faadumo Cabdiqaadir, TV-ga Shabeelle, magaalada caasimadda Muqdisho.